dadkii xogaa yara naxsan baan u tagnay dadkiina waanu wada fariisannay waanan wada shaahaynay waanan u sheegnay inaan cid soo weerareysa aanay jirin waxaanan u sheegnay inaan dowladdu wax weerarada innamadeenna halkaa jooga aanay ku qaadayn haba yaraatee wixii xal iyo wada hadalana imika anagu aanaan u socona anagu keliya aan u socono nabadana in la ilaaliyo saacadihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho waxaa la isla dhexmarayey in wafti uu hoggaaminayo bara saabka gobolka saaxil iyo maayir ku-xigeenka degmada berbera iyaga oo buurta maraya jabhadda halkaasi ku jirta israsaasayni dhex martay haddaba bal arrintaasi waxaanu kala xidhiidhnay oo aanu wax ka weydiinay maayir ku-xigeenka degmada berbera نور عبدي جامع او خطك تليفونك هدا سي توسا او جيرا مودنا ماير ما مغليسا سودو سي في عم بولا لكم مغلي علي فهد اسكو ورن ولا لو وناكسن الحمد لله انا وين بك واحد جوغا بربرا واي اي الله يبا محضله وحويا ان شاء الله الصبحي وحن او كلاهناي اني او كميدا وفتي او غامينيا براسارك غوبلكا مغالده غودا وين يديغامده هوس يمادا jeed ka safar ka yagu wuxuu ahaa wacyi gelin iyo inaannu xaaladda ka soo tay wax ka ogaano wacyi gelintaas waxay ahayd aanan kala hadalno dadka nabadgelyada iyo ahmiyadda nabadgelyada sidoo kale waxaanu wacyi gelinaynay markii ciidamadii wasaraakiil qaranka ka socda ay yimaadeen magaalada oo lagu afduubay innamada buurta ku jira ay ku afduubeen ayaa waxa magaalada yimi ciidan nabadgelyada sugaya oo booliisa ciidankiiba dadkana ka shakiyeenay yidhaahdeen meesha yani dagaal baa ka dhacaya magaaladii markii lanoo soo sheegay immediately aniga iyo baras oo anigoo gaanka degmada godoweyn iyo nawaaxigeeda waxaanu israacnay baras saabka dadkii baanu u tagnay waan la fadhiisannay waa suwareysannay madax dhaqameedkii iyo dhammaan arrimihii qeybihii kala duwanaa bulshada waxaanaan u sheegnay inaan dowladdu wax weerarada innamadeenna halkaa jooga aanay ku qaadayn haba yaraatee wixii xal iyo wada hadalana imika anagu aanaan u socona anagu keliya aan u socono nabadana in la ilaaliyo dadkan barakacayna ay deegaankoodii maaragtay ku noqdaan ujeedada safarkaygu intaasuu ahaa ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala si fiican baan dadkii isu wareysanay waanu noo soo dhammaaday safarkii hadda berberaan ku sugannahay anigiyo bara saabkiiba labada degme ee gobolka saaxil ee sheekh iyo berbera ayaan marka hore wafti ahaan ka koobnayn wafdiga sheekh shaleba way naga soo noqdeen saakan annaga 7:40 kasoo baxnay magaalada godoweyn alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhibaata oo haba yaraatee na soo gaaday ama aanu la kulanay ama aanu aragnay haba yaraatee ma jirto saaka markaa ka baxdeen gooda weyn oo aa marteen waddada qabata sheekh ee buurta gacanlibaax marta intii degmooyinka aa maraysen miyay jirtay isku horimaad ciidankii idin la socday ama idinka iyo dhex maray jabhadda buurta ku jirta walaal annaga staafkii umbaana la socday ciidan kale nama socon waxaanu soo galnay magaalada isku dar oo xogaa xalay ilaa habeen hore warar khaldan la geeyey oo la leeyahay waa ciidan baa idinku soo socda dadkii xogaa yara naxsan baan u tagnay dadkiina waanu wada fadhiisannay waanan wada shaahaynay waanan u sheegnay inaan cid soo weerareysa aanay jirin runtii wax dhiba oo halka haba yaraatee naga soo gaaray ma jiraan dhammaanna nabadgab baanu ku wada nimi wuxun baanu ku maqalnay un baraha bulshada in layidhi waa lasoo geliya arrintaa arrintaasna waxaan u malaynayaa un inay ka shaqaynayeen un dad maaragtay waddankeena iyo systemkeena iyo dalkeena cadow ku ah innamada buurta ku jira waa innamadeenii innama meel kale kasoo duray maaha wixii tabasha ee arrina yaalana annagu umaanaan soconin marka anagu nabadgelyada iyo dadkayga inaanay barakicin oo aanay dhibtu saamaynin ayuun baan u soconay wixii arrin siyaasiya ama maaragtay dhaqan ha noqoto amba ha noqoto stakeholderska politiciska iyo xukuumadda ayuun baa arrinta wixii dhiilka wadahadalka iyo qancintu ay u taalaa
ريبورت كان واحد بيحيي برا صاحبك مركان الشيخ سو قالني مركا ولا العلي فهدو وانا بطقمنا واحد بينا ما جيران وحن بان او شيغي يا ان دد كوينها شرفت له ودن كينا يرا عردن كا انو كدينو دعايدها iyo maaragtay waxyaabaha dhaawac u geysanaya ودن كينو waa wadan yar oo urdina wixii aan ku soo tabacaynay 30 ka sano hadii aynu mar qura gacanta u qaando ay iska burburino intii cid uu ka burburaya waa dhalinyarada iyo dadkeena maanta haday tahay ganacsi haday tahay shaqo haday tahay waxbarasho haday tahay tacliin waxaan baan ognahay oo aan isku wada ognahay waxa ugu weyn ee aanu haysanay wax ku wadnaa inay tahay nabadgelyo guud ahaan waxaan baan uga faa'iideysanayaa fursadan bulshada inay nabadgelyada ilaashadaan wixii boladkiisana cid baynu uga daba fadhinaa aad iyo aad nabad mahadsantay walaal هاي ماير مركا اسكو در تمادين دات كيو كعسان باد شاكتاي محا كلا كولانتين مواح لباتا ما ان محا كلا كولانتين هل كا كدعي مايا يو واحي كفكيري ينو ايو قاتين ان مارك تاي اذا ما يسو ويرلين انا غونا مركيا ينو غوايو دي دي كسو ديني دات كي يغبان ميشو غو تاقني وانا نسكران ناي واحد لبا وحبا يراتي ميشا والالكا دعدي ميشتو way hay mudana mayr ku xigeen dadka deegaankan ayaad adigu kamid tahay dhalinyarada buurta gashay iyo nimanka jabhadaana dabcan isku deegan ba tiino waad garanaysaa arinta adigu ma la xidhiidhay ayaga marna ma ka hawl gashay cali fahad oo walaal maalintii koobaad oo anigu aan hawlo shaqo joogay ayaanu dhalinyarada is aragnay dhalinyaradu waa dhalinyaradeeni meel kale kama imanin waanu tagnay tabashooyinkii iyo howlaha ay wadeenna dee waa wax dhiilkood aniga kuu sheegay makaanaga saacadda noo yaala maaha waa wax u yaala xukuumadda iyo stakeholderska politiciska ama siyaasadda marka runtii wuxun baa anaga roolka iyagu ahaa oon imika safarkan u dambeeyay inaanu tagnay dadkayaga barakacay inaanu nidhaahno wax culaysa iyo wax barashara ama wax weerara oo ciidanku idinku haya ma jiraan ciidanku keliya amniga ayuu sugaya ujeedadeedu intaas ay ahayd walaal ciidankan isurursaday nimadeenana waa la ogyahay arrintaasna way dhammaanaysaa dadka waxaa leeyahay walaal dooginayaa la dacroonin runtii nabad baa naas la loogale dadku yaanay maaragtay waxa weeyaan xalkii oo socda iyo wadahadalkii oo socda oo yaanay ka hor dhicin dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan oo ay nabadda maaragtay xoojiyaan oo nabadda ilaaliyaan intaan baan walaal ku soo koobay waana mahadsan tahay waaye haad baad mahadsan tahay maayire ciidimo weerarayso ama wax culaysa lama saaraya ayaad xustay dowladduna ciidamo badan bay meelo kala duwan oo gooda weyni ka mid tahay oo ciidan badan la geeyey la dhigay soo taalafteeduba ciidamada isku muuqda iskuma dhacayaan maxaa ciidamada magaalooyinka buurta ku teedsan la dhigay xal kale ma loo waayay walaal ciidanka waxaa loo dhigay arrin nabadgelyo maalintii hore waxaad ogeydeen oo warbaahinta iyo aynu maaragtay ku aragnay in niman erga ah oo saraakiila ay nimada buurta ku jira ka qafaasheen buurta marka si amniga loo ilaaliyo inta wadahadalku socdo ayuun bay ciidanku u joogaan ciidanku temporary ahaan bay u joogaan waa arrin booliis maaha arrin military ciidan militaryna meesha lama gelin waa booliis keliya booliiskuna markay waxa dhacaan nabad ayay sugayaan oo intaa unbay u joogaan ciidanku ciidamadu xageebay joogaan gooda weyn iyo meelaha kale joogaan waa xagee ciidamada dowladdu ciidanka rasmiga imika gooda weyn unbu joogaa ciidankaasina waa ciidan halkaa iska degan amniga magaalada unbu sugayaa maadaama ay wafdi imanayaan oo wafdiyadii wadahadalka iyo waxaas imanayaan amniga unbu sugayaa wax kale oo problema ama weerara uu ku yahay shicibka haba yaraatay ma jirto aad baad mahadsan tahay mudane maayir nuur shalay marka gooda weyn dadka degan la kulanteen waxay cabasho ka muujiyeen ciidanka magaalada dul degan arrinta maxaa ku dhammayseen kol haddaa saaka ka baxdeen walaal waxaanu ku dhammaynay ciidanku marka horeba dhib kuma haynin magaalada mana u qaxin wuxunbaa shaki unbaa ku dhacay marka waxaa isla garanay in ciidankana magaalada laga ururiyo oo dhinaca koonaha looga ururiyo dadweynahana aanu ku qancinay inaan ciidankoogana weerar ku hayn haba yaraatee
واي هي إنا يدد مجال دي بغدين وقا قحين بس شاكتا يدد كام سوع لسين مساء مو بغدين اي مجال كسو نقدان walaal dadku may fogaanin ee oo goobahan ay riyadoodun bay joogen marka dadkii way soo noqdeen waan la kulanay waan u sheegnay inaan maaragtay wax dhibi aanay haba yaraatee aanay meesha ka jirin aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaa jira warar sheegaya oo baraha bulshada dadku qorayeen in maamulka berbera ayaguna ciidamo beelada ay ururiyeen dhigeen meelaha buurta u dhow si dadka deegaankaasi beelahooda degan isugu dhacaan arintaa bal ka waran maayr ugu dambeyn walaaloo arintaas waxba kama jiraan wax allaala wax ka jiraan ma jiraan dadkeena waxaynu leenahay wixii aan jirin ama maaragtay ummadda iyo wada noolaashahooda iyo dadka walaalaha ah dhib ku ah inay iska daayaan innamadan buurta galay cid iyo reer ay duulimaad ku yihiin ma jiraan wixii tabashadooda iyo arrinkoodana dee waxay u taala cid ay khusayso annaga nooma taallo heer gobol ahaan iyo heer degmahaanba dee waxa weeye waa laga ogyahay iyo heer qaranba marka walaal ciidamada la sheegayo iyo propagandada wuxunbay ka yihiinuun waxyaalaha amniga lagu khalkhalinayo ama dadka colaad dhexdooda la dhigayo waxa allaala wax ka jira ma jiraan inta dad tahay xukuumaddu waxa la ma wadaa oo arrintaasi lagaga hawlgalayo maadaama ka tirsantiin uun idinka laftiinno xukuumadda waa tihiin dowladda hoose degmada walaal amniga in la sugo lafteeda ka mid ah arrimaha ay xukuumaddu wado wadahadalkii kale iyo wixii kale khuseeyana ka hor dhici mayna insha allahu way iman doonaan waanad mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa maayir ku-xigeenka degmada berbera nuur cabdi jaamac oo iga waramayay magaalada go-da weyn oo labadii cishe ugu dambeeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminaya bara saabka gobolka saaxil ay ku sugnaayeen.